nabad dadweyne soo dhawaada dhambal dhigta ama haddaad doontaan gambarkiinaba soo qaata waa biladay hal lagu sheego ama hal lagu sheege maantana waa hal lagu sheego abwaan maxamuud cabdulaahi ciise singub oo marmarna aad ku maqashaan isagoo loogu yeerayo sangub ee banaxariista jannaha ka waraabiye oo ka mid ahaa abwaanada safka hore foolaadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka sheekeeyay sheeko aad iiga qoslisay markii ugu horeysay ee uu magaalada Muqdisho tagay show ciyaalka xaafadda weligoodba dhibka waa lahaayeen waxa uu abwaan ka sheekeeyay markii raadiyo Muqdisho magaciisa laga sii deyn rabay magaciisana singub oo ahaa ayaa wariyihii markaas uu ku tilmaamay abwaanka inuu ahaa Fiqi ayuu u soo jeediyay war abwaan hadaanu singub idaacadda ka sheegno reer xamarku waxay oranayaan oo yaa qaawiyay markaa aan sangub ku badalno arintaas oo aad iiga qoslisay sheekadaas anigoo la yaaban ayuu halkii ka sii waday sheekadii markaas ayuu ka sheekeeyay sababta loogu bixiyo singub waxaan islahaa Soomaalidu oo iyaga xanuun kasta ama cudur kasta oo qof ku dhaca dab la daba taagane waata madax kala guurka ee dadka ilmaha madaxa ka gubaan caloosha shubanka waxay bac iyo waxa ugu yeeraan caloosha ka gubaan oo afqalooca ee afka ka gubaan oo qumanka ee gubaan oo cagaarshowga ee gacmaha ka gubaan oo meel walba dabka la daba taagan yahay waxaan islahaa talow waa maxay cudurkan simaha ama sinta laga gubay ee abwaanka walaha inta laga gubay oo magaca halka ku raacay show abwaan sangub ama singub abwaanka eebaha u naxariistay istagaanba ka sharyareen ciyaalka xaafadda markuu ka sheekeeyay taariikhda magaca singub ugu baxay abwaanka ayaa sheegay inuu dab ku dhacay sintana uu ka gubtay kadibna abwaanka ayaa kuraydii deegaanka intuu soo dabageliyay ku yiri kaalay aan geelina sumadiisa idinku dhigay markaasna mid walba kuraydii sinta dab kaga dhajiyay dhab yaa ku gubay maxamuud adna yaa ku gubay maxamuud adna yaa ku gubay maxamuud markaasay islaan tiri singubkani muxuu ahaa marka ilaan magaca wuxuu ugu baxay daftarkiisa dab qaybiyay oo dadkii sibaha ka wada gubay sida uu suugaanta baaxadda weyn ee qiimaha leh uu noo deeqsiyay uu noogu qaybiyay ayuu dabkiina show u qaybiyay eebaha u naxariistay sheekadaas yar way iga qoslisay waxaan jeclaystay inaan idin la wadaago